waxaan la qulay xisaabtami doonaa xilka ninka ayaa la qulay xisaabtama lacagtaas wuxuu ku maareeyay haduu sheegi kari waayo guri shacabkeena haysto maxkamadana la kori doona way waxa loo baahan lacagtaas wuxuu ku baxdo in la soo bandhigaayo saaka waxa la kulmay mooto lagu qabtay iri dawladda horta amniga ay heysay ee baaritaanka ee dhibaato ku qabajay laakiin saaka waa ku qancay oo shakhsiyan dawladdu waxay qabatay in la sheego waxa ku cuntana lagu eedo magacayga waa Cabdiraxiim Maxamed Cali Soo waxaan arkaa aad iyo aad in deen cusub la soo qaado kulliyan waxa loo baahan yahay wixii la soo qaaday wax qabadkooda in la helo haddii wax qabadkooda la arkayn ay naqato aan kala qayb qaybsano jawaabka aan gashano deenana loo soo qaado horta waa caqabad weyn waxaan aan u baahanahay caasimada wadooyinkeeda waa wada jaam wada cariiri dawladdu waxyaabaha badan hadda ay qabatay oo aanan arki jirin haddii aan nahay mootaaley wax badan alxamdulillah saaka waxa la kulmay mooto lagu qabtay iri dawladda horta amniga ay heysay ee baaritaanka ee dhibaato ku qabajay laakiin saaka waa ku qancay oo shakhsiyan dawladdu waxay qabatay in la sheego waxa ku cuntana lagu eedo dawladdu lacagta ay soo qaaday waa inay amniga uga shaqeysaa oo dhalinyarada amniga hayso 99% la siiyaba ee kaba oo lagu baxsho waayo amni haddii la helo nolol waa la helaa lacagna waa helaynaa waad mahadsantahay haddii si horow dhacday lacagta la bixin kari waayo oo 3 sano kadib lagu dhacday lacagta inaa lagu leeyahay balse wallahi kulli taas waa caqabad weyn oo imaanaysa waxaan la qulay xisaabtami doonaa xilka ninka ayaa la qulay xisaabtama lacagtaas wuxuu ku maareeyay haduu sheegi kari waayo guri shacabkeena haysto maxkamadana la kori doonaa waayo waxa loo baahan lacagtaas wuxuu ku baxdo in la soo bandhigaayo wasaarad kasta ay soo bandhigayso lacagta qarashka ee tasiilaadka ay isticmaashay ay soo bandhigto shacabka soomaalidu waxay tiraahdaa xalaal maalicada la qootaa haddii wixii naloo soo bandhigo waa qanci karaa adiguna waa qanci kartaa xuquuqaa leedahay adiga wariyaha hadda biriga codkayga qaadaya xuquuqaa leedahay dawladda xuquuqa ku leedahay aniga xuquuqa ku leedahay canshuurta in laga helo keliya hadday xuquuqdu ay tahay anaa wax lii qabanay dhibkeeda leedahay dawladaha horumaray dawladda waxaa jira aan badlan ahayn webina aan lahayn beerna aan u bixin birigana naga hormarsan waxay ku gaaray marka waxa waa dhalinyaradeeda wax qabad hadda dhalinyaradeena wax badan bay fahmeen wax bay qabteen amniga 99% waxaa ka shaqeeya dhalinyara ka shaqeyso dawladdu waxa waaye odayaal badanaa wax soo qaxiyo soo qabtay marka waxaan dawladda ugu baahanahay lacagta la soo qaaday ma xumo waana soo dhawaa 99% waayo meel cada hadda maanta la taagan shirin soomaali ma haysano dawladdu marka waxay noo soo qaaday waxa noogu qabato aan aragno xalaasheedii madaxweyne xasan sheekh wixii oo sheekuhu yiri soomaaliya heshiisa dunida la heshiisa dunida heshiisa la naayada duna oo hadda eed noo qabto ma jirto baarlamaanka baaqi oo u diro 3 qodob ahay 3 dibadda la qarba 2 gudaha baarlamaanka 2 ayaa ku dhiman waxna qabto maayaan 3 dawladda ay sheegto waa soo qabad waayo hadday ay noqoto East Africa biriga waa kaasa waa meel la soo dhigay diinta waa la cafiyay tii kalena hubkina waa laga qaaday cunno qabateen marka dawladdi 3 ahayd xaggeeda waa ka timade maanta haddaa shacab Soomaaliyeedna baarlamaanka 2 qodob oo madaxweynaha uu ka sugayay haddee meel mari waayeen kan anigii matalmaba aqaama marka waa imaahayna waana isu imaana fayara insha Allah taala salaamu calaykum. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees.